السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ورادي أطباني السلام يا علماء تهم برودو برابا كسو وريقين مالنكي وكسو وكعضون كي تدبدي أكتوبر كبير عمي ديغان كفلسطيني روكا بركيسن شلي أو لحد أوغا صحيد وحا الجزيرة لغو باهيي إن تيرادا شهاددو أي قاردي شلي طولي سقالي يسودو كون يلح بغول يسد حيوكو تنغف حالك تيرادا دادك لاو عينا أي قاردين كوب يسقاشن كون يشن بغول يشن يسودو نغف داد ألموس بغول يسودو كون وقف ayaalka ku xiyey loobay marka laga tago barakacayaashii dhibaatooyinka kaliya inta badan talo nool yar maasuul aan kaliya yimaado wuxuu ku dhigsanay waxa qasa ka dhacay ilaayo sidii ay u bilaabmeen dagaalka uu bilaabmay waxa qasa ka dhacay wuxuu ku dhigsanahay muddada 18 bilooda u fiirso muddada 18 bilooda feminism kimii walba la marayay xuquuqda dumarka xuquuqdooda inaan maynaan arag meel maraya feminism kimii walba xuquuqda dumarka ka sheekeyn jiray maynaan arag meel maraya feminism kii taliban iyo nimanka la yiraahdo يسوق أبو أفغانستان كل هايستي دمر كي وحبر شيء ذو جديدن وحبر شيء حشاب كدمر كلو ما قص بكرو دمر كوا وعين كرو وفكرة صح يعني قبل وحلو قو قص بين حشاب لو قو قص بين كان لو قو قص بين قبل وعي يلا الله برا لو تربي يلا يو حن الدين تدي الدين تدي هاي تهاي وان أودي حشر نمل لو هذا سنة سلام كده لفت سلاي كده في الدين بوقبا هذا في مريسم كي سدي دمر قدام خنايان دمر كأي قد ديرنا حيان أي قاردي هير أي كجدودان قبل دا مريه هذاس traditional ka soo jireen ka heeray ka gudoodaan gabdhaha deegaanada islaamka ku kala nool heer inaan meel dhibaato ka dhacay inaan dhibaato lagu geystay dhulka Soomaaliyeed meel kamid ah deegaanada kala muslimiinta ay gudoodaan oo waxay ka sameen jireen inoo ognahay almost 200,000 oo in ka badan oo qof oo dumar ah oo dhimatay oo duurida ay laysay oo ciidan u laayay oo dhimasho waliba xabad lagu dhuftaan dhamaan guryaha ku deganaayeen lagu dumiyay oo sidii la doono laga yeelay mayna arag meel maraya يعني قصي واحد فشلي سيء وحلو نشري في منيس كلك هالي حقوقي عروت قصي كل مسيت رياضة وينو قرانا حقوقي عروت أدونك بقى ولدم غن شري إن أنت استيتو من شركة يرنا الجورسين اللي من استيتو من شركة يردي الجورس ده وفاير وسيجا ووحن وواحد جود بكبير من المدرسة ده ووحن ويان يان يدوب بعلو يقولي بعشال كذا كريار مي هذا كلام أنت هسه كن عرور أو سبته وينكو ده ودي مريج ودي مريج حقوقي عروت مريج هالي سو ما نعرف حقوقي حيوانك بصراحة يو إيدا يو واحد وفرض يارم إنه عسى قف كل واحد يشري حتى يرى ما قام هذا الكل كل هذا لون يشري دبليش مقدسي ما ينام عرق دي براند يشري حقوق الآدمي هي ملو بلقيش يشري حقوق الآدم ما قفل بحرو يهين النور هذا قفل بحرو يهين جوري هلو عنته هلو بي هلو فرختي إن أدم هاي مريك نير هاد قلبه حقوق ذا حقوق ذا براند يقدر فعفينا إن ما ينام عرق ما ينام رس حقوق ذا براند مدة توك برال قولي يا مان كقرب مدن مدوبي لها أمني قادون كنا نسكنه أنا جا كم سلو ما ينعرق ميلو مرايو قرب مدن مدوبي بهش الورنشري ما ينعرق ميلو مرايو بهش عالم كويح الورنشري ما ينعرق ميلو مرايان أنت أصلا ما حكى سيا بدن لا أنت من كفرنا إن أنت من كفرنا وحكى سيا بدن لا مجاهدين تي هل يجدا أها نفط دورياش هاد دجال ما يي دل كسو إسلام ليه يي قرق لدرح تاجنا يي بودا وحكوا هي وحلينا يي ما ينعرق ميلو مرايان ما درت المجاهدين تي بقول لك مجيء كله جدوان لها إبرق دحيه كأجدوا ديجنا ذا كفاف سنة ميل بلت عنا رأي الإسلام من كرو تاجنا لا إله إلا بن علاقة سمي نصر يسيرنا ملا قصة كمرية ما درت مو إذا توم يوم مورنا يا دمان مسلمين تتعلم وا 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 مشروع إذا بيخيب فيه مورنا يو مورنا يو لكن طبعا كابيروت غزي وحيداه كفيدي وح بليون دراسة دوت إيه بليون بوك إيه بليون فكر دوت إيه بليون في البروفيسور أنا داهك في ذكرين لماذا؟ لأن عرفتدو مركي واقع تهي أي وحي وح موقضة وياهي سيف على الله سمين وياهي كاكا دعايا وح كرو في علو دعايا مو إن لغو إن لغو بريم مو يعني هذا اللي يفسمال اللي ما برين كرو وين لغنا إن عن غير قلبات يا مريكان يا إنجليز يا رجال غير قلبات كأي يهودو دي وحودو إن عن حقوق الإنسان دان كلاهين إن عن يدمر كحقوق دان كلاهين واحد في مريسم يقول بتاعنا لها إن هبلوها إسقاوي يعني يحربوا هنا واحد حيران يعني هبلوا سنة نصمة ورجع من عارج يجوا إن درع لي بنية ورجع من عارج يجوا إن واحد برشنا كف على قاضية هذا اللي مهم وين إن عن مهم وين دمر كون عن مهم وين عروت وين عن مهم وين حقوق الإنسان كون عن مهم وين حيوان لكن ما دام أرتدوا ده إديان كي كده إنجليزي أو يد أي تأود رأي هاي وهذه أتهد نيو عنو في ساعة إن لما قبوا أذيك اللي قاعد يجيب وقف بلان من ماذا هارسكو أبا أذيك اللي قاعد يقف بلان من هارسكو أبا وهذا بعدين أرتياه سي أرتي فعل هيني بروسو أرتي فعل كهدي بروسو إحنا قلتنا ما كاس رجال فلسطين وحى السمايين يهلي نمد على السمايين يهلي نمد على السمايين ما كيف فعلية روس سمايين إسك عليان إسك دعيان وحى رمبا مد مد با ماسك جيو تساب كيا ستين مد مد بوجسيت
waxa ugu yaab badan ilaa hadda in badan oo kamid a muslimiinta mujaahidiinta ayda dagaalamaysay wadamadeena burburisay dhulka la sintay meesha ka dhacay. Hadaba waxaasuna maxaa sababaya waxa weeyaan maskaxdii iyo caqligii iyo garaadkii waxaan oo dhan dabada ka waday ayaa mashquulsan, isaga baa dagaal ku socdaayo mashquulsan, sidaa weyd wixii o dhan hakad bay galeen, wixii oo dhan hakad bay galeen intay ka tira leekaayeen. Laga yaba inay dad badan isweydiinayaan muslimiinta falastiin qasi waa kuwa saa u halgamaya, waa kuwa caynkaas ilaahay muxuu ugu hiilin waayey. Qasi hiilka ugu weyna heshay waxa weeyaan in laga soo bilaabo dagaalkii koowaad iyo saacadda maanta aynu marayno, boqol iyo dhowrkaa sannadood, boqol iyo tobaneeyadaa sano hade, aragtiyihii la dhoobdhoobayay, aadamaha lagu sandulaynayay, dowladda diidda lagu burburinayay 10 bilood gudahooda inay adduunka ugu kashiftay ayaa qasi guul uga badan. 10 bilood gudahood bay wax qarni iyo 10 sano lasoo dhisayay oo dadka laga dhaadhicinayay oo lagu qancinayay oo lagu ababinayay oo feminisamay, xuquuqal insaanay, xuquuqal caruuray, xuquuqal doofaaroy, babababaayay, wixii oo dhan 10 bilood gudahood bay adduunka ugu soo bandhigtay. Waxa o dhan wax jireen aan ahayn ragay ku daraystaan caalamkii bartay islaamka dhabtaa. Qasi guusha ugu weyn qofka muminka ahi risaaladda iyo fariinta uu xambaarsan yahay inuu ka tarjumo, guuliga weyni ma jirto. Qofka muminka ahi dhambaalkanaan xambaarsanahay inaan ka tarjumo oo dhambaalka laga dhexarka waa guushayda ugu weyn. Inagu ka binaadmahan waxaan wax ku eegeynaa halbegyada bini aadminimo ah in la kala adkaado. Maxay qasi ilaa hadda uga adkaan weyday Israa'iil? Halka khubarada dagaaladii arrimahan ku xeesha dheeri ay su-aal isweydiinayaan ah, sideebay Israa'iil oo qasa intaas oo milyan oo jeer si walba uga awood badan oo adduunkii o dhan miyada ula jira ay uga adkaan weyday qasa? tuulada yar qasa lihada ay uga adkaan weyday intaa yar ay ku godoomise 15 sano ay madaxa ka haysatay. Yacni oo reer halka barta ay taagan yihiin imika reer qasi guulaystayaalbay ku yihiin, halka ay taagan yihiin reer qasi guulaystayaalbay ku yihin. Lakiin halbeega caamada marka lagu eegayo dad la laynayo guryo dhismayaaldu miyuu munaarin, halka halbeega khubarada dagaalada ku xesha dheer marka lagu eegayo Israa'iil saacadda ay maanta taagan tahay ay jabka ku jirto. ila taagiya Israa'iil adigoo nugul yar haysta, satalaad haysta, wax kasta haysta, moosaad haysta, galbeed oo dhan iyo dowladihii awoodda lahaa dhammay kula jiraan, nimanka 15 sano godoomanaysa, sideebaa 10 bilood adigoo adkaan kari laadah dhaska kaaga tumayaan ilaa hadda? Halbeegyadii baa kala duwan iyo qof laba meesha wax ka eegayay. Warqasi iska day inay gaalada diinta islaamka usoo bandhigto, iska day gaalada inay ruuxda qofka muuminka dhabta usoo bandhigto. Dad muslimiin aho quustay awoodaha maadiga ah markay arkeen quustay ayaa darajo usoo celisay. dad muslimiin ahaayo wadamadu waaweyn lahaayo taagnaaniyo haddaan dagaalano wan laga awood badan yahay, kaariyaal badan bay leeyihin, dabaabaday leeyihin, waa kan haddaan musaalan iska celiya islaam bay odhanayaan, ayay rajadi usoo celisay. 15 sano uu go-doonsanaa, 15 sanood buu magaaladiisa magaalo ka hoos dhistay, hubkiisa uu samaystay, gantaaliisii madaaficiisa uu samaystay, 10 bilood baa wax kasta loo adeegsaday, wax kasta oo binaadmin loo adeegsan kariya. Xataa waxaa jira maxalliliinta iyo falanqeeyayaasha qaar ka mid oo soo bandhigayin laga helay qasa shucaca nugliyeer oo nugliyeer loo adeegsaday, kii waaweynaan ahayne mid yar rufudfududa, wax kasta iyadoo loo adeegsanayay muddada intaa leeg ayaa haddana adkeysanaya inay dagaalamayeen. Inta aanay gaalada risaaladda islaamka dhabta u gudbinin, in ka badan muslimiintii usoo celiyeen reer qasi, ruuxdii ahayd wax iska celinta, ruuxdii ahayd ficilka, ruuxdii ahayd cadadkiiyo tirada waa mar walba waa lagaaga badanayaay, waxaad adigu aaminsan tahay iyo cuddada iyo waxaad u diyaarsatay baa muhiim, iyo iimaankaagu sida uu yahay. kam min fiatin qaliilatin qalabat fiatan kasiiratan biidni illah, ayay si dhaba inoo tuseen. dagaaladu mayna ku maqla, halkaa Khaalid bin Waliid baa saa yidhi maanta horteena ka dhacda. Yani bikulli almacaayir, halbeeg kasta oo lasoo qaado marka loo eego, ilo even xataa halbeega maadiga falastiiniyiinta iyo reer qasi maanta waa guuleystayaal. Xataa haddii la tirtiro maanta mudha aan kasoo hadhin halkoodaasay guuleystayaal ku yihiin. Israa'iil oo superpowera oo dowladda awoodda lahaa nugliyeerkeedii waxaad haysatay ayaa 10 bilood marila, 10 bilood iyagoo 15 sano godoon ku hayo badiya Britain waxba kasoo gelin, oo kuwii muslimiinta ahaa ayuu godoominayaan oo hayaan kuwii galbeedka ahaana iyo gaalada ahaana ay hubkii iyo saanadii iyo dhaqaalihii kusoo daldalayaan, oo taageero siyaasadeedii mid dhaqaali iyo mid hubiyad bay la garab taagan yihiin, oo xataa ciidamo Mareykan inta yimaadeen dalsi ay ka dagaalamayeen ayaa la mari la'yahay. Guushii dhabta ahayd bay maanta ku taagan yihiin. haddii la isweydiinaysa markaa reer qasi waa kuwa ilaahay muuminiinta waa ilaahay ku xulan, muxuu ilaahay ugu guuleyn waayey ee guusha ugu gacan gelin waayey, halka ay taagan yihiin bay guuleystayaal ku yihiin. aragtiyahaas in badan badan aan ku celceliyey, in badan oo dadka mujtamac wuxuu soo jeediyey culimmada noo badantin ay ku celisay waxaan waa mashaariic baa daba socota inaan iminka fahmo 10 bilood sida ay mashadkii saaxadda uga maqan yihiin. War xataa bishii June ina dhaaftay dhowaan waxay bishii qolada qomuluudku ay dabaaldegi jireen Pride Month-ga ahayd, xagee ka dhaceen? Bishii lamayna arag buuqood iyo qalalaa soo hodiyey, laana aabihii waxba dabadi ka waday baa maqan, aabihii baa mashquulsan, aabihii baa go-doon lagu haya. fahma marka meelaha la idinkaga shakinayo xuquuqal insaan iyo xuquuqal fatuud iyo xuquuqal ficiisiyo hadhigaysanina wax barta ninka qofka markuu kaa danaysanayo siyaasiga ama cidda kale awood kuu sheeganaysa ka wadin, markay kaa danaysanayso wax kastoo kugu soo gamarto kugu soo gabataa, walow aayadaha qur-aankana kuu soo akhrisateen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.